مسلم كهدا شيغتين حلاقي قبطو دد كاس حلاقي تمال على اليسار ويل كاي ميد كيس غوري هوي وجرا هدي الدوله جرت عداله جرتو وحاني توغا الدوله دد جرتو وعداله جرتو ان عداله دد كاس اي سو سارو افر قفود ويل كاي ميد كيس دو يال لو عنق واي تاغي ما انت اسا ابي يا اي اي نو دوغا ملينا ما انت ميد كيس حال ميش اي سو دغي waxa ay weesay isha kaliya ee gacanta ku haysay nolosha qoyskooda oo ahaa wiilkeeda oo ku shaqeynayay mooto bajaaj oo xalay dad ka kireystay ay ku dileen magaalada Muqdisho ilaahay qabrigiisa waasac halu janno way waa u duceey wiiligiisa asareerkan shidi jiray asa gacan igu haye wax ay orday asayo ahay shalay casirkii meeshaan oo imaaday meeshaan casir iskuulu dukan wuxuu dhahay biya jidkan oo xad adagan jilco maalaha meeshaan aan ka shaqeysanaa bariig madina la ka shaqeynaa inta dad iyo jidka kaarigaana mara casirka markoo dugtay waa baxay xaafad dhan waa la arkay soo u baxay wiilkii ma noogu soo noqon xalay saddex saac markay eedan wacnay walaashiisa baa bari jirtaan la hadlayaan dhahay walaalkaaga ku soo wada suuq boocliido joogto aroos aade taleefankiisa saa u direeyna wuu dhaca wax naga qabanay male wuu dhaca wax qabanay male al ultimate gabadha habreer oo ay gurigeeda joogtay iyada wacday askariga ka qabtay wuxuu dhahay askarigii wiilka adiga soo wacday maxaa isku tihiin walaalkeyga waa wiilku waa la dilay marxuumka wuxuu jiifaa dharkiinley aa lagu dilay nimana dileen laba nin aan lahaayaa mootadina waa lagala cararay waxaa noogu imaadiin saldhiga oo galbeed maa la dhahaa dharkiinley noogu imaado gabadhii abrartu aaya isoo wacday habrarey miya ahaa cabdo waa dhintayaa la dhahay nin askari iga qabtay mobeelka ogaanteeda lahaa wax run xaqiiq eena mahaayo anagii aa wacnay askariga hadda naga qabtay wuxuu dhahay magacisiga run waaye xaqiiqa waaye maamo miya ahaa dharkiinley imaa wiilkaaga meeshaa lagu dilay laba ninaa lahaayaa mootadii laba nin way baxsadeen cabdiraxmaan ayaa ahaa wada ku shaqaysta mooto bajaaj balse xalay maqribkii ayaa rag ka kiraystay mootada waxay ku dileen agaarka saldhig galbeed ee degmada dharkeenley halkaas oo ay meedkiisa dhigeen kadibna mootadii ayay la baxsadeen shalay saacadan oo kale gurigan waxaa ka ifayay galgacal walaal waalid iyo xaas balse maanta quluubtoodu way holceysaa sababtoo ah waxa ay waayeen iftiinkii gurigan hooyo Qadiijo ayaa dalbanaysa in ragga oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya cadaalad la marsiiyo cadaalad hadda jirto nimankaas wiilkii ii shaqeynay ii orday hashi il ii furneed kiro iga dhiibay walaalahayga banaanka iga soo dhiibeen koronto iyo balaay iga difaacayeen caruurtiisa iyo aniga waa isku dhibeysneen muslimka hadda sheegatiin halaaga qabto dadkaas halaaga tumeel ala isaar wiilkeega meedkiis guri hooyo ugu jira hadii dawlad jirto cadaalad jirto waxaan iga tuuga dawlad haday jirto oo cadaalad jirto in cadaalada dadkaas la soo saaro afar qofood wiilkeega meedkiis do yaal laba cunug waa iga tagay maanta asa aabi yahay oo yahay inoo duuga umuleynay maanta meedkiisa xal meeshaas ii soo dhigay hadii cadaalad nima jirto muslimka sheega diin dawlad jirto waxaan iga codsanaa nimankaas inay si ay dhiida iga deynin maxkamad la ii saaro oo meel la iga saaro taasaan iga tuugaa Najmi Yusuf Ali waa xaaska uu ka geeriyooday marxuumka waxay u haysaa laba caruur markii xalay seegeeda ugu wardambeysay waxay u dirsatay xafaayad balse saacada kadib maxaa loo soo sheegay maqribta intii la gaaray waa imaaday si wanaagsan oo nolol dhaqmay caadi ilmihiis caruurihiis oo la qabtamay oo baxay maqribtiina caadi anaa wacay caadi hadal dhaafsan oo xafaayad ii soo gad camal waa ii soo gada kusoo gada oo ay dhahay marna dan oo isoo waxay dhahay walaalkay u dirso hayaan dhahay markii dib waa wacay wax taleefik iga qabtaan waay kadib haddana habrarteenaan soo wacday waxay dhahday ninkii waa dhintoo geeriyooday kadib taleefankiisan ku celinay askari iga qabtay waxay dhahay ninkaagu geeriyooda gurigan aad u jeedaan waa guriga marxuumka geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shariif oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysta mooto bajaajka ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay maqribkii ayaa dad kireystay mootadiisa wax ay ku dileen saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley dhacdadaas ayaa waxa ay halkani ka noqotay mid argagax ku reebtay bulshada dhan waa da'da ka yar marxuumka geeriyooday waxa madaxda dawladda iyo hay'adaha amniga ka codsanaya in cadaalada la horkeeno raggii ka dambeeyay inuu waayo walaalkiis maanta isla markaasina xaq darada u dilay
halkii walaal aan dunida ka fiirsanahay ay dhexda iga bixeen oo mas-uuliyadda cidiina dhanahay. Aba ahaatee loo caruur ayuu ka tagay, adeerana uu ahay. Waxaana si aad u jeclahay in cadaaladda ay maaragtay si sharci ah ay ula dhaqanto dadkaas. Innaa waxaan arkaa waddanka ma aha mid oo sharci ka soconayo. Nin ayaa lagu dhahay saldhigga agtiisaa lagu dilay ama mooto lagu dhicriyo. Midaasna ilaa hadda midaan la fikiriyo midaas waa oo aan la yaabana. Si zaa'id ah waxaan u codsanahay inuu sharci oo gacanta ku dhigo dadkaas oo inuu si sharci ah u inqaa. صفية عثمان عبدالله شبيلة تي في مقدشو.